إثيوبيا waxay galaysaa sanad cusub oo 2015 ka Ethiopia oo kamid ah dalalka ugu facaweyn geeska Afrika waxa ku diyaarinaysa xuska iyo dabaaldega sanadka gaarka oo taariikhda Ethiopia oo 2015 ka Warsan Media TV oo boqosho gaar ku joogto dalka Ethiopia waxay ugu talagashay caawa barnaamij gaar ah oo lagu talagalay xuska sanadka cusub ee taariikhda Ethiopia 2015 ka Hora loo yidhi Abkawa Oda Ethiopia Djibouti waxa ka dhacay xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah oo dad iyo duuyaba Ethiopia oo hor socota Ethiopia oo jirta oo jirimaada waa danta guud ee gudaha geeska Afrika sida jamhuuriyadda Djibouti oo kale Ethiopia nazala alam tanur Hadaba maxay kula tahay sanadka cusub ee Ethiopia ay galayso maxaad ka qayb gali kartaa barnaamijka ugu talagalay sanadka cusub taariikhda waddanka Ethiopia barnaamijkan waxa ugu talagalay dhamaan dadka ku dhaqan Ethiopia iyo Djibouti ee wadaaga xiriirka qotada dheer ee Djibouti iyo Ethiopia ka qayb gal barnaamijkan ra'yigaaga iyo talo tusaale iyo hambalyo intaba nagala soo xidhiid nambarka WhatsAppka 0023 77 82 89 83 Ethiopia lazala alam tanur Ethiopia lazala alam tanur